taas oo markaan noqonayso xoojin seen qodobka aynu ku celcelinay ay u noqdo qodob tixgelinta aynu siinayno. Marka runtii waxyaabo badan dee xildhibaanadii ugu horreeyey ayaa aad iyo aad si fiican u wada dulmaray, laakiin waxaan jeclay inaan ka bilaabo qodobka tobnaad. Runtii dee sida xilka xayuubinta guddoomiyaha iyo shir guddoonkaba guud ahaan, oo imika sida guddideennii oon u mahadnaqayo inoo soo diyaarisay ay kaga hadleen laga dhigay saddex meelood marka loo qaybiyo labo, taasoo markaa noqonaysa 55%. Waana sidu markii horaa awoodda guddoomiyaha laga qaaday tirada, laakiin imika ay ka dhigeen garba siman inay isku mid noqdaan. Anigu taa insaa loo adkeeyo uma arko. Bini-aadmigu kulli mistaygu u sameeyaa, nimay habar dhashay halmaseygu waayeen, laakiin waa inay jiri kartaa xad lagula xisaabtami karaa. Anigu waxaan u laataa lagu celiyo magaranaysa afti yaa noqonaysa T242, taasoo markaa u eeg aniga ila eeg macquul in lala xisaabtami karo shir guddoonkii, in haddii qaladaad soo noqnoqda ay ka dhacaan guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiisii koowaad iyo kii labaadba, dee markaas sida annagaba ciqaab noo mari karto iyagiina ay noo fududaan karto. Ila waa bini aadmiye, ila waa xildhibaanana la mid oo shalay dooranoon ku maamuusnay in midna noo noqdo guddoomiye, midna noo noqdo ku-xigeen, midna noo noqdo ku-xigeenkii labaad. Inaanay nagu noqon fardaan weligoodba la gaari karin oo lala xisaabtami karo, maadaama madaxweynihii dhammaa ee qaranka oo awooddii dastuurka dhan ugu badnayd haysta, oo ah madaxweynaha laga soo doortay dalkoo dhan ee doorashada intaa le kusoo baxay iyo absolute majority lagu ridayo. Inkastoo taas tahay qodob dastuuriya, haddana waad arkaysaan madaxweynihii dhammaaba intaa lagula xisaabtamaya. Waana wax taariikhda dhacday oo shalay allah u naxariistay maxamed xaaji ibraah cigaal uu hal cod ku baxsaday oo ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada halkaa maanta cabdisaaqan oo fadhiyo. Allah u naxariistay qeybe codkiisii uu ku badbaaday. Haddiiba madaxweynihii uu halkaa taagay maqaamkiisii in idinkira dee halkaa loo soo celiyo, anigoon duritaan iyo biriyaad riftid iyo ha kuu fududaato inaad luqunta ka jabisa aanaynu ahayn, laakiinse sidaas aniga qodobka waxaan leeyahay, tii madaxweynaha loo yeeli waayey in idinka laydin yeelo anigaga gulama qubana. Tanayn maanta ka hadlaynana waxaynu awoodda u leenahay xeeroosaadka weeye, laakiin qodobka madaxweynaha 96-ku waa qodob dastuuriya, maaha qodob aan anagu maanta bedeli karno. Waa mid ku xidhan in dastuurka la furo, deetana dastuurka intaasoo qodob ayaa u yaalla in la furo. Taasina waa mid dariiq dheer maraysa, laakiin kan maanta gacanta ku hayno inaynu ka hadlaynaa taasta. Intaas aan kaga hadhaya. Tan kale waxa weeye iyadana magacaabidda guddoomiyuhu magacaabayo guddiyada. Halkan imika waxaa noo fadhiya shir guddoonkaygii oon maamuus iyo karaamo idin hayno, laakiin guddoomiyihii baa magacaabaya guddiyadii. Kolley dee golaha xildhibaanada fadhiyaana siyaasad bay kusoo fadhiisteen, xisbiyay kasoo baxeen, deegaanay kasoo baxeen, dareenada kala duwanaan karaa, waxyaabo badan baa la isku khilaafi karaa. Sidii shalay baanu idinku codaynay, annagoo codadkaygu siyaasadaysan yihiin, hadalka lama fadhiista halkiisiina nagu tagaan jecelahay, beri cunfi baa ka dhiici kara. Anigu waxaan leeyahay in awoodda marka aad magacaabisaan guddiyada, maadaama membarkaadu wada fadhidaan, waxaa haboon inaad guddiyadii isla egta oo idinku aad cod kusoo kala baxdaan, saddexdiinna laba in isku raacdo in guddidaasaa loo magacaabood iyo inataan shuurada gaarka ah. Taa waan jeclaan lahaa. Oo halkaa guddoomiyaha magacaabi kara, guddoomiyaha magacaabi kara ay noqoto shir guddoonku wuxuu magacaabi karaa, shir guddoonku wuxuu oran karaa saacad maamuuska u wada huwanaataan. Sida imikaba shir guddoonkii aad noogu tihiin, meelna inu madaxweyne inu guddoomiyihii gaar ugu magacaabnaado, marna shir guddoonkii la yiraa, dee waxa weeye taasi aniga way ilaaya ma quruxdna ka xildhibaan ahaan Ibraahim. Intaa intaasaan kaga hadhi lahaa fadhigu iyadu dhib ma lahaa, oo haddii dee sida ay ku qoran tahay dastuur ahaan waxa weeye dee kolle shir guddoonku waa hal qof, laakiin haddana saasaynu ku wadanay kursiga halkii aad fadhidaan aniga waa iskugu ka yimid, halkii la saariyo halkii la fadhiyaaba. Taa iyadana halkaasaan kaga hadhi lahaa. Tixilka iyaga banaanaana iyo alfabetiga lagu qorayo waa run, oo inagu haddaynu nahay dad af Soomaali wax ku akhriya inaynu abkeena isticmaalo weeye,
أفكين إنه أف هذه أذقنية أفكين إنه حرفها قرنوا الشبنايل قرنوا الشق الله مركا أنت بدل مركا ألفابيت كل لوح لجو قريو شبنها الهريسية شق الله ذا نوا لجو طريق كلا أما شق الله ذا الهريسين كلا ودي ملاها لكن لا بد أسوي ذقليه ما دام أين لين حرفها أو إي أ أو أين لين أنت هايذا في سومالي إنه كوش استعمالك را يدي تردن لاتين كي عن كي دون كورن استعماله 1 2 3 4 5 أو اللغة دول بلغو استعماله عن كا حين عربي ده عربي ده هو اللغة ريتشا 1 2 3 هي اللي استعماله لكن تنوب بدون كورن لو بدي هدو فرنسيس كو هادليو يا هدو تليان كو هادليو تردا 1 2 3 أما أون دو تراي كواتر ساعة هو صدور ربابا تا تردا وحين ورن كرنا قبب كي تردا إن كوش إنا فرق الدين وحين كحسي كنا تردي لأن لكن الدين وحسيت وحين وحين استعمالك على حروف دي تاي ذي انت سانك عليا هل قضبة أنا كم أنتي أو كهل لي إنك استود ما أنا نادو قبقي قضبة استديو درست أجن حلب أنا ذا بدن كودو يا قوم يسن أنتي يا يقو ذا حلين هذا أنا كقضبة أنا أدي سوتشيتا كل مركز دلش قربه أنا وح كاركتو وضحك أجناد شوكتو وأحبذ مبكو كردية حضارات سوق عادنا سميلك حضارات يا قوم بذم وحوي وترافيك لو أكت يعني ترافيك ين بتقليه تشدوين كأي تشدت كأي آذاني كيسا ميسا تاسو واحد كين تاني بعطف فربذن دل شوكته وحيكون ما تعين دت وحيكون ميان حبنا قبيت مكت يهولهاس لكن بنلتقي قاسين تبذل ما تيجان محكمة ذا adduunka kalena waxa weeye wax dibadda lagu dhameeyaa ma jiro wixii traffic ka dhaca wuxuu ku dhamaada maxkamadaha caadiga ah ee loogu talagalay kuwa soo ganaaxyada ka qaada kuwa soo qiimeeya nafta bini'aadmiga kuwa soo ku ciqaaba xarig qofkii geystay dhaawac ilaa taa la yeelana ma toosin kareyno koow waxay ka bilaabmaysaa inuu gaariga safety-giisu wanaagsanaado oo noqdo mid operable ama shaqeynaya iyo in uu gaariga qofka wataa oo noqdo qof aqoontii oo sita liisankii uu ku wadi lahaa ruqsadii inaga intaas u dhawaad moodaa inaana inta badan jirin gaari safety-giisu aanu walaagsanayn oo aan ahayn gaari wada la marin karo oo maraya haddana baabuurtii oo wadadii dhinac doono uu ka maray qofkii taasi waxay keenaysaa nabadgelyo darro taasi waxay keenaysaa traffic fara badan traffic fara badanna dhowr shay baa keena iyadoo la raaci waayay xeerarkii wadooyinka loogu talagalay iyo iyadoo wadadu ay dalolo badan leedahay oo gaari walba markuu istaago seconds-ka uu istaagay ka dambeeyayna uu istaagayo dadka magaalada ay saxmadu badan tahay dad badan baa waxay cabiraan oo yiraahdaan magaalada wadooyinka ku yar maya waa wadaha wadida sida xun ee loo wadayo ee qeyr sharciiga iyo hoggaanka faraha badan ee wadada ku yaala ayaa keenin kara haddii wadooyinku dhisan yihiin oo smooth yihiin xawaaraha gaarigu kordhaya haddii darawalladana lagu ciqaabo ama lagu adkeeyo wadida inay sidii sharcigu ahaa dawladdana dakhli baa kasoo galaya baabuurkii qada waa la joojinayaa waa la ganaaxayaa dakhligaasina dawladdu soo galaya dakhligaasina wuxuu dawladdu u saamaxayaa in ciidanka nabadgelyada wadooyinku ay u kordhaan oo ay hesho dhaqaale qaarba waxay kaaga dhigaa sabab dawladdu dhaqaale uma hayso dhaqaale wuxuu kasoo baxayaa ka gaariga meesha xuntaga gaarigiisa waa la ganaaxayaa lacag buu kusoo daynayaa lacagtaas waxay ku xaruunaysaa dawladda ganaax kastoo yimaada waa dhaqaale dawladdu soo kordhiya marka tan ugu halaanada ay ujeedkaygu yahay waxa weeye guddiyada guddida arrimaha bulshada in qodobka iyada lagu daro oo ay maaragtay aad iyo aad ay maaragtay inuu uga dhigno guddidaas inay ula xisaabtanto wasaaraddii arrimaha gudaha gaar ahaan ciidankii booliiska laanta nabadgelyada wadooyinka horta aniga guud ahaan xeerka siday u soo diyaariyeen guddideenu xilsaaranay aad baan ugu bogsanahay waxaan maanta oranaya waa qabadsanahay maaha laakiin qodobadaas waa intaan ka hadlay iyo inta kale kolley guud ahaanna waxaan rajaynayaa marka laysu soo minguuriyo inuu inagu dhaafo xeer hoosaadku sidaa muddo dhaqso ah aynu deetana u gudubno kalfadhigayna oo yaalla qodobadiisa kale siday inagu kala haboon yihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland